shaqadaydu waa inaan sheego runta. In Al-Shabaab ay askar leeyihiin oo ay askar tababaran Mobemba waa maya aha. Laakiin maxaa isku soo aadiyay xilliga askarta ay qalin jibinayaan ee warbixinta? Maxaa isku soo beegay? Ma u malaynaysaa inay isku aadan yihiin si bannaanka loo bixiyo warbixinta? Maxaa diiday Jamaal? Waxaa jira deegaano Al-Shabaab ay go'doomiyeen, dowladda ay ku sugan tahay, dhibaato fara badan ay ka jirto, baa iyo bakool qaybo ka mid ah sanado fara badan gaadiid aysan gelin kana soo bixin si dhumaalaysi ama aha. Dadka dhibaataysan oo Shabaab ay go'doomiyeen, maxaa diiday inaad u tagto oo dunida aad tusto go'doominta iyo cunuqabateynta Shabaab shacabka ay ku hayaan, taa beddelkeedana aad tustay deegaanadii ay gacanta ku hayeen iyo buunbuuninta ay sameynayeen? Soo laba la isbarbar dhigi kara maaha walaal? Barnaamijka anuu iga yimid baan ku yidhi anaan raba inaan sameeyo. Laakiin warbaahinta halka laga leeyahay maaha Soomaali, waa reer galbeed soo ma? Reer galbeed haase, laakiin barnaamijka haddii ay ku qancaan inuu yahay barnaamij muhiim ah, barnaamij xiisa leh, bulshada in loo sheega ay muhiim tahay, way commission garaynayaan mar walba editorradu. bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo marka aan ku qaadaa dhigi doono muuqaal dhowaan ka baxay jeneralka jeneral Ford la yiraahdo, oo marka weriye Soomaaliyeed Jamaal Cusmaan la yiraahdo uu ku booqday deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab, taasoo lagu soo bandhigay xog ku saabsan qaabka Al-Shabaab ay u shaqeeyaan ciidamadooda dowladda Soomaaliya, waxa ay ka aaminsan yihiin hadafka dheer ee marka ay doonayaan Al-Shabaab. Dhaliilo fara badan ayaa imaanayay. Maxay tahay sababta xilligan ku soo beegi karta Shabaab in marka la wareysto oo cududooda lasoo bandhigo? Maxayisiis baa? Ma xirfad warbaahin baa? Su'aalaha kala duwan ayaa dhinacyo kala duwan ka imaanayay. Jamaal Cusmaan, ayaan fursad u helnay inaan su'aalahan weydiinno qadka Zoomka ayuu ku jiraa isagoo London Ingiriiska ku sugan. Jamaal, waad imaqlaysaa? Soo dhowo mudan. Aad baad u mahadsan tahay. Wareysiga ayaan gudagelaynaa. Su'aasha koowaad, waxaad dhawaan tagtay oo aad ka soo noqotay deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab, wareysiga iyo warbixinta aad ka diyaarisay ma General Ford iyo Jamaal buu ka yimid mise codsi Shabaab ka yimid ayaa idiin yimid Jamaal? Wariye marka ay oo shaqadiisa garanaya oo madaxa fikirka aan uga yimid waxaan tabayeen aan kusameeyana waa kala baxnayn ko aan arkay inay leeyihiin muhiim ah in loo ogolaado arrimahan, gaar ahaan waqti kala wareegaya oo loo jiro. Waa barnaamij xiisa leh, Al-Shabaab aan awood lagama maarmin karo dhowr badan oo kooxda iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa haysta. Waa nin dagaal la jira maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka waxaan arkay inay yihiin barnaamij muhiim ah waqtigan la joogo, gaar ahaan inaan arkayo in soo wareegto aan fiiriyo xaaladdu meesha ay marayso iyo waxay ka maraysa muhiim. Marka barnaamijka aanu uga yimid processka la marana waa weya lala wadaaga fikirka aad hayso, waa la isla fiiri, waa la isla qaarani fa adegi, kadibna waa loo diyaariyo waa la wato. Marka Al-Shabaab ama iman Al-Shabaab ma aha nimada warbaahinta saaray, mana warbaahinta in loo doono yiida warbaahinta waa looga maqsuuliyo marka aad aad u mahadsan tahay. Kow labo Jamaal, waxaad nagu sheegi kartaa hadafka aad ka lahayd kow iyo laba iyo saddex boonjeed ugu muhiimsan hadafka aad ka lahayd maadaama adigu uu ka yimid? waxaan arkaa marka kaloo fiiris Al-Shabaab inay isbedeleen xaaladoodu sida ay tahay, saamaan arkay in bulshada aan wacyigeliyo. Markaan bulshada wacyigeliyo arrintan Al-Shabaab oo loo dhisay, waxaan wacyigelinayaa dadka daawadooda kana kobo marar badan Soomaalida dowladda ee iyaga sameynaya. Dabcan Soomaalida waan rabaa inaan wax ku sheego oo wixii aan ka qayb qaadan karo aan ka qayb qaadano shirkadda la isticmaalayo, laakiin dadka daawanaya kanaasuumis arga dadkaasa guriga saaraanahay inaanyo. Marka deegaanada aad tagtay, inta hadda muuqaal ka soo muuqatay maahane, ma jiraan deegaano kale oo aad noo sheegi karto aad tagtay? Maya, waxaan u badnayn
maxaad jamaal soo aragtay oo warbixinta aadan ku xusin oo aad qarinayso? Dabcan wax hadda la qarinaya mabsoona ma aha dad isqarinaya, dad badan waxay moodaya inay gaabaan xukuumayaada ama waa nimo idilma nimo markaas fiiriso dowladda waa la isiisiin, laakiin xaqiiq waa dadada sistem baynayni kalafadbayn baynayni qaabba ugu isan yihiin badana waa arda nimo meela ka ku goobanaya badana sida loogu diro oo kale amal wada waa kan suweyba waa laakiin wayahay jamaal, waa maasan tahay warbixinta waxaa loo dhigayaa inay ahayd mid xayeysiin ah ama cududda iyo al-shabaab awoodda ay leeyihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan xayeysiin u ah, maadaama aad ku aaday ama lagu aadiyay warbixinta xilli xaflad qalin jibina la sameynayay, askar qalin jibinaysay dhowr boqola fantasiya uu socday. Meelaha aad tagtay waxaa ka mid ahaa in deegaanada aada warbixinta ammaan fara badan ay kusoo noqnoqonaysay. Ma u malaynaysaa in xayeysiin ay ahayd warbixinta sida dadka qaar ay u dhigayaan jabal? Horta waxaa muhiim ah dadku inay fahmaan, ani markaan wariye ahay shaqadaydu waa inaan sheego runta. In al-shabaab ay askar leeyihiin oo ay askar tababaraan Mabeenba waa maya. Markaan dhaho waxaan u baahnaa inaan duubo askartiina hadday i geeyaan meel hadda ay markaas qalin jabinayaan niman askar oo al-shabaaba, ma aha been, waa wax run ah. Shaqadaydu waa inaan runta sheego, runta in la sheegana dembi ma aha. Laakiin maxaa isku soo aadiyay xilliga askarta ay qalin jabinayaan in warbixinta, maxaa isku soo beegay? Ma u malaynaysaa inay isku aadan yihiin si bannaanka loo bixiyo warbixinta? Maya, say isugu beegayaan. Ani markaan u tagay al-shabaab maalmo ka hor baan la hadlay oon ku yidhi barnaamij baan rabaa inaan sameeyo, ma idiin iman kara? Haa, waan baxay, waan aaday. Ciidi kadib bay ahayd markaan baxay. Marka ma isleedahay dhowr bilood bay u diyaarinayeen Jamaal in nimankaas duubo? Maaha, wax caqliga geli ma. Al-shabaab waa niman askara, mar walba dhalinyaro cusub bay tababaraan, meelay ku leeyihiin dadkooda ay ku tababartaan. Meeshaas aan joogo haddaan dhaho waxaan jeclaan lahaa inaan duubo askartiina oo ay i geeyaan meel wax ma aha, aniga ay ii sameeyeen ma aha, arrin jirta oo ay sameynayeen baan ku hagaagay oo aan duubtay. Ma jirto waxaas Jamaal baa sidan loo sameeyey iyo kan saan kuu sheegayna mar walba al-shabaab niman hadda miiliyada iyo waxa ay u baahan, maaha warbaahinna waaweyn baa la soo xiriiray oo ay dhahaan naga taga hanoo imaanine, marka niman u baahan ma aha maanta barnaamij yaru Channel 4 sii daaya. Waa awood jirta shaqadaydan, ani waa inaan runta sheega waxaan u tegay, waxa aan sameeyeyna waa wax xaqiiqa oo run ah oo jira. Waayahay Jamaal, haddaan ku socono deegaanada aad tagtay, waa deegaanada shabaab ay gacanta ku hayaan oo dadkooda markaa sida hadda warbixinta ku xusanba ay nabdoon yihiin. Maxaa diiday Jamaal, waxaa jira deegaano shabaab ay go'doomiyeen, dowladda ay ku sugan tahay, dhibaato fara badanna ay ka jirto, oo baa iyo bakool qeybo ka mid ah sanado fara badan gaadiid aysan gelin kana soo bixin si dhumaalaysi ama aha. Dadka dhibaataysan oo shabaab ay go'doomiyeen, maxaa diiday inaad u tagto oo dunida aad tusto go'doominta iyo cunuqabateynta shabaab shacabka ay ku hayaan, taa beddelkeedana aad tustay deegaanadii ay gacanta ku hayeen iyo buunbuuninta ay sameynayeen? Soo laba la isbarbar dhigi kara maaha walaal? Barnaamij horta markii la sameynayo qaabab loo sameeyaa jira. Marka barnaamijkan oo kale markaan sameynaya, ani waxaan u tegayaa oon rabaa inaan sameeyo, inaan al-shabaab ka sameeyo barnaamij. Xaqiiq marka la dhaho, waan ku darnay si barnaamijku u dheelitirmo inay al-shabaab yihiin niman qaraxyo geysta, niman qaraxyadaas ay geystaan dad badan oo shacab ay ku dhintaan. Su'aalo aan isleeyahay aad way u adag yihiinna waan weydiiyey, mahad karate oo matalaya al-shabaab? Waxyaalahan weydiiyey waxaa ka mid ah, maxaad shacabka soomaalida ehe muslimka u laynaysaan? Maxaad islaanta miskii intee shaaha banaan ku karsanaysa? Maxaa u dhimanaysaa? ma idinkoo leh islaamnimaan u dagaalamaynaa? Marka su'aalaha muhiimka waad weydiinaysaa dadkooda madaxda ah, wayna kaaga jawaabayaan ama jawaabta ha lagu qanco ama yaan lagu qancin.
wayna jirtaa inay qaraxyo meel ka geystaan, waana la og yahay wax qarsoon ma aha. Tan deegaanada ay go'doomiyeen oo soo bandhigay waan ku darnay ani barnaamijkan u tagay ma ahayn inaan degaan wax ka sameeyo kale, waxaan u tagay in aan barnaamij ka soo sameeyo Al-Shabaab iyo xaalada ay ku sugan yihiin. Marka lama dhihi karo xagga waa inaad aado ood halka aado ood sidan aad waad sheegi waxaa jiray Al-Shabaab dhibaabka ay geystaan, laakiin dantu ima saamaxayso inaan meel walba aado oo aan wax meel walba wax ka soo sameeyo, qof awooda ma jiro. Laakiin waana la sameeyaa, waana la og yahay qaraxyadii Al-Shabaab geystaan maalin walba wararka laga sheegaa. Wax qarsoon ma aha, wax cusubna ma aha, wax hadda aan isleeyahay xiise badan buu sii leeyahayna maaha, waa wax la og yahay. Tiina waan ku darnay barnaamijka. Waayahay, waa mahadsan tahay. Su'aalaha aad soo hadal qaaday iyagu qudhoodu waxbaa la iska weydiinayaa. Waxaa la leeyahay waa su'aalo waxay ahaayeen tafaf tiran hore loo sii ogaa. Waxaa qayb ka ahayd su'aalo hor u dhac ah oo siday u doonayeen Jamaal aad u weydiisay, oo qayb ka ahayd hadafkiina ma ku jirtaa in Soomaaliya aad qabsataan. Mahad karatay haddaanan qaldanayn oo ku jawaabay waa sax. Waxaan haminayno hadafka keena koowaadna uu yahay in Soomaaliya guud ahaan aan qabsanno. Taasaa ka dhigi karta su'aalaha inay tafatirnaayeen lasii ogaa sida ay rabeenna wax loo suubiyey. Miyaana ahayn Jamaal? Ma horeyna waan u sheegay aan filaya Africa iyo meelo badan baan ka shaqeeya aan wariye Channel 4 Africa u qaabilsan baan. Waxaan dhihi karaa Al-Shabaab dadka ugu dhib yar ee la wareysta weyn, bale kuma weydiinayaan su'aalaha weydata maxay yihiin iyo waxaas iyo hawl u taalla ma aha. Waa niman isku kalsoon waxa la weydiiyo inay ka jawaabi karaan. Marka anigana wariye madax bannaan baan ahay, inaan madax bannaan ahay oo aan waxaan rabo samayn karo anigoo ixtiraamaya mar walba inay yihiin maamul meesha ka jira, aniga muhiim bay ii tahay inaan wariye madax bannaan ahay sidii aan anigu u arko inay wax u jiraan iyo wixii aan arkana aan sameeyo. Marka ma jiro wax Al-Shabaab hadda ay aniga ii dhiibeen ay dhahayaan Jamaal waxana weydiiyo iyo sidaas iyo waa ciyaalnimo weyaan dhihi karaa. Qofka sidaa u fikiraya waa qof aan garanaynin saxaafada dhabta ah ee xalaasha qaabka ay u shaqeyso. Marma way jiraan dad kale inay waxaa sameeyaan, laakiin anigu shaqsi ahaan ma sameeyo. Dabcan markii aad wareysanayso waad leedahay waxaan rabaa inaan idinka wareysto muxuu ahaay waxaad damacsan tihiin oo kale, si guud waad ugu sheegaysaa barnaamijka. Markaad leedahay barnaamijkaasaan sameynayaan waad u sheegi waxaad leedahay waxaan rabaa inaan ogaado aad baad umaadsantahay xaaladiinu meesha maraysa iyo waxaad damacsantihiin, si guud baad ugu warramaysa. Laakiin inaad ku dhiibaan su'aalo ama aad dhahdo su'aalahan idin weydiinaya ma jir, su'aalaha anaa qortay anaa diyaarsaday, qaarkoodna markuu jawaab isiiyey bay su'aaluhu iga soo dhexbaxeen. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxyaalaha sidoo kale reactionka ama aad la isku weydiinayo waxaa qayb ka ahayd waxaad waraysatay dad shacab ah raashin loo qaybinayay, fikirka shabaabna markaa taageersanaa. Miyaynan jiri karin dad deegaanadaas ku nool aragtida shabaabna markaa aan taageersanayn caqabadna u arka waalidiin ah caruurtooda si xooga loo askareeyey? Dadka maxaa u raadin weysay Jamaal? Waa su'aalaha iman kara, waa run, waana muhiim. Adu markaad barnaamij samaynaysaan kuu sheegay suuqa waan wareegnay. Hadda barnaamijka markaad soo duubto waxaa laga yaabaa inaan soo duubnay 30-40 saacadood oo kale aan soo duubnay, wax yarba kala soo baxaysaa. Marka dadka suuqa oo kale waan wareystay, xor baan ahaa inaan wareysto, qof hadda lahaa ma jirin, habil ha wareysanin iyo sidan ha yeelin. Aniga wariye markaan ahay wixii aan soo arkay baa muhiim ah inaan tabiyo. Anigu barnaamijka uma samaynayo hebel qanci iyo hebel raalli geli iyo hebel ha ka cadhaysiin, shaqadayda ma ah. Ani shaqadayda waa inaan runta sheego. Markaan runta sheegayna macnaha waxa weeyaan inaan soo wareysto. Marka deegaanada aad tagto oo dhan hal qof oo aragtida Shabaab kasoo horjeeda ma arkin, ma midaasay u dhigan tahay macnaheedu? Maya, dad waad arkaysaa marmar dhaleecaynay, laakiin barnaamijka markaad samaynaysa dadkaas maxaad u sii deynina si laba aragti aad u qaadato? Maya, markaan kuleeyahay dad dhaleecaynaya barnaamijkayga aan samaynayo waa inuu ku salaysan yahay wax narrative baad sheegaysaa, soo maaha. Markaad narrative sheegayso dadku waxyaalaha qaarkood, hadda waxaan duubnay oo kale dad dhahaya roob baa nagu da-ay, waddadii baa dhooqo naga ah, barnaamijka macno iima samaynaysa aniga, waxaasoo kale ma ogtahay. Ani barnaamijka waxa macno ii samaynaya narrativekan iyo Al-Shabaab waxa ay yihiin iyo waxay sameeyaan iyo inaan soo daayo qof dhahaya matalan safar baan ka imid oo meelaan seexdaan waayey, iyo barnaamijka macno iima samaynayso. Dad saas waad arkaysaa baan ku yidhi markaad warwareysato. Barnaamijka macno iima samaynaysa, anigu waxaan ku darsanayaa barnaamijka wixii macno ii samaynaya ee narrativekaas iyo storygaas
hagaajinaya ee isku tahanba samaynaya. Marka ma waayahay aha saan ku sheegay fiiri aan kugu celiya, ma aha barnaamijka uma samaynaya aniga inaan dad raalli geliyo, barnaamijka uma samaynaya dad inaan qanciyo, barnaamijka waxaan u samaynayaa inaan runta sheego, dadkana wacyi geliyo xaqiiqda meesha ka jirtana aan sheego, qofkii dhibsan iyo qofkaan dhibsanayn isaga u taala. Waa hagaag. Su-aasha kale waxay noqonaysaa oo marka la isweydiin karo, reer galbeedka waxaan ognahay in shabaab ragga mas-uuliyiintooda ah ay madaxooda lacaga dul dhigeen ciddii soo sheegta ama soo qabatana markaa lacaga fara badan la siinayo. Waxaan u jeednaa hadda warbaahinta reer galbeedka ka dhisan oo General Four uu qeyb ka yahay in wariyaasheeda qeybo ka mid a imaanayaan Soomaaliya dhulkii shabaab ay haysteen, mas-uuliyiintii madaxooda lacagta la dul dhigay la wareysanayo. Sidee isku qabanaysaa shacabka Soomaaliyeed lacag baa la dul dhigay madaxa mas-uul hebel oo mahadkartaa uu ka mid yahay, warbaahinteenina waa ay wareysanayaan oo positifka shabaab ay leeyihiin soo bandhigayaan? Jamaal Isqabadsi. Way dhib yar tahay. Al-Shabaab waxay og yihiin oo ay ku qanacsan yihiin inaan ahay qof aan khiyaamaynin, qof aan been u sheegaynin, qof aan 5 milyan ku qaadanaynin, bay og yihiin. Horta waxaa muhiim ah inaad ogaato Al-Shabaab waa inay ku aaminaan inaadan dhib u geysanaynin. Macnaha wax kale oo control ah iyo wax kale kugu geysanayaan ma jiro. Markaan leedahay barnaamij baan rabaa inaan sameeyo, waa inay og yihiin inaadan beenaala ahayn, munaafaqahon khaa'imaynin. Marka wax kale ma aha, waxay og yihiin anu shaqsi ahaan waxaan ahay inaanan ahayn qof damiir xumo ah ama shilimaad ku bedelanaya qof aaminay. Taasaa keenaysa inay aniga ay aaminaan. Saad sheegayso wariyaal Soomaaliya joogo ayna aaminaynin baa jira. Dhinaca kale ka fiiri, dhinacooda kale ka fiiri. Muhiimaddu waxa weeyaan aniga shaqsi ahaan bay og yihiin inaanan khaa'imaynin, lacagna ku bedelanaynin, oo ay muhiimadaydu tahay inaan wariye ahay, shaqadayda qabsado, barnaamijkayga soo samaysto, ka soo noqdo. Marka taasaa keenaysa ee ma aha Channel 4 iyo Galbeed iyo kan maaha. Kuwa Soomaaliya jooga ayna aaminaynin baa jira. Waxayna u aaminayninna waxay isleeyihiin, waxbay arkayaan, way beenba idiin sheegayaan, reer galbeedka ay lacag idinkaga bedelanayaan. Saas anigu laakiin qof waxaan ahay si nadiif ah. Su-aasha si kale aan u dhigna, Jamaal, waxaan u dhigaynaa reer galbeedka qudhoodan ku hadalna shabaab ma aha, reer galbeedku shabaab bay madaxdoodu lacag dul dhigeen, warbaahintoodina way u soo dirayaan oo xafladaha iyo qalinjibintay buuboninayaan. Taa waaya midda aan rabno in la isqaban siiyo, Jamaal. Barnaamijka anu iga yimid baan ku yidhi anaan raba inaan sameeyo. Laakiin warbaahinta halka laga leeyahay ma aha Soomaali, waa reer galbeed sooma. Reer galbeed haase, laakiin barnaamijka haddii ay ku qancaan inuu yahay barnaamij muhiim ah, barnaamij xiisa leh, bulshada in loo sheego ay muhiim tahay, way commission garaynayaan mar walba editorada. Marka fahanka saxaafadda aad ka qabtaan idinka Soomaaliya jooga iyo fahanka saxaafadda laga qaba halkan baa kala duwan. Saxaafadda idinku waxaad u aragtaan waxa aad rabtaan in la sheego, halkanna waxay u arkaan wixii muhiim ah ee xiisa leh in la sheego. Taasaa lagu kala duwan yahay. Marka taas weye dhib ku jira fahanka aad u qabtaan saxaafadda iyo fahanka halkan saxaafadda loo qabaa kala duwan. Waayo, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya xilli hore waxay soo saartay in aan la tabin karin lana wareysan karin warbixinada Al-Shabaab iyo marka wararka ay soo saaraan dhibaatada ay geystaan iyo weliba warbixinada noocan oo kale ah. Warbixintaada General 4 bay ka bixisay, laakiin markaad fiiriso wareysiga ma tarjunneen oo waxa uu ku baxay af Soomaali, inkastoo qoraalka hoose descriptionka uu ku tarjunnaa. Ma jiraan mas-uuliyiin dowladda kula soo xiriiray oo ku dhaleeceeyay arrintaana mid negative ah ka muujiyay? Markaan barnaamijka samaynaynay waxaan isku daynay in aan xukuumaddan cusub wareysano, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha. Way naga diideen. Markaan xog raadiyeyna waxaan ogaaday inayna jirin wax qorsho ah oo Xasan Sheekh u dejisan oo ku saabsan Al-Shabaab iyo wuxuu ka samayn lahaa. Marka aniga wariye markaan ahay waxaan isku dayay inaan la xiriiro, aan dhaho barnaamijkaas baan soo sameeyey, waxaan jeclaan lahaa inaan dhinaciinana ka ogaado waxaad damacsan tihiin. Way diideen. Markii dambe waxaan wareysanay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Taasna waa nasiib darro, iyadoo dad Soomaali oo madaxii joogaan inay ka hadli waayaan arrinta Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab oo arrinta ugu muhiimsan Koonfur iyo gobollada dhexe marka la fiiriyo ah, oo aan raadinno qof shisheeye ah oo ka hadla xaaladda Soomaaliya. Marka aniga shaqadayda wari ahaan waan isku dayay inaan la xiriiro dowladda, aan dhahno kaalaya barnaamijkana waa la tusi lahaa intaan la wareysanin, oon dhahno barnaamijkanaan soo samaynay, jawaab ka bixiya si aad wax u aragtaan. Way naga diideen.
واي markaan ogaadeen isaan ku sheegay wax qorshe u dejisay ma jirin واي هاي warbixin warbaahinta dawladda laga siidaayo waxa la sheegay warbixintaas inaysan general ford dubin cameroonkeedin laga mamnuucay balse warbixinta dubitaankeeda kaalinta 195 qiyaasti ay ka qaateen ama ay duubeen warbaahinta al shabaab ee kataib maxaa ka runa jamal waa been wey waxaan ciyaal iska hadlay waxay leeyihiin matalan ciiddii baa la duubay ciiddii la dhamaa carur ku ciiday carurteeda la ciiday marka waxay sheegayaan oo dhan waa been ciid baa la duubay iyo halkaasaa la duubay waxaan sheegayaan waa beentood waan arkay videoga dhowr qof baa ii soo diray marka waxaa wareystay buu leeyahay sheekh cali dheere hebel hebel ma wareystan mahadkaaratay baa qofkan wareystay marka barnaamijka fiir waxa ay ka sheegayaan iyo waxaan soo daayay been bay sheegayaan marka marka alkataib ma duubin cameroonka lagu duubay general foras ka lahaa fiiri wariye madax banaan baan ahay waxayga aniga iyo dadka ila shaqeeya duubana al-shabaabna kuma dhahayaan maxaa duubaysaa iyo waxna tuus iyo waxaa sidana waana igu yaqaanaan inaan ahay wariye xor ah shaqadiisa ixtiraama waxa markaan duubta anaa la soo taga la dhammaan ku hagaajistaa aniga iyo dad ila shaqeynaya wada duubna mar walba aad baad u mahadsan tahay su-aasha ugu dambeysa qeybahan maadaama warbaahintii gudaha al-shabaab iyo warbixinadooda iyo xafladaha ay dhiganayaan iyo soo gabagabaynta ciidamada tiradooda laga mamnuucay warbaahintii dibaddaay u gudbeen si warbixintooda loo daawado taa ma suurtagalaa jawaabta in laisweydiiyo jamaal iyaga wariyaasha iyaga u taalla aniga weri aan ahay waan shaqeystaa channel 4 baan u shaqeeyaa barnaamijkan samaynaya qofna kalama tashanaya ani haddaan arko barnaamijka inuu muhiim yahay xiise leeyahay macno samaynaya waan samaynaya qofna ka amar qaadan mahay qofna ka fasax qaadan mahay wariyaasha soomaaliyana iyaga u taalla waxay samaynayaan aniga hawl ii taalla ma iyaga weydii oo dheh maxaad u samayn la'dihin barnaamijyada al-shabaab su-aasha si kale aan u dhiga sidaa ma ahayn al-shabaab waa laga mamnuucay jamaal warbaahinta gudaha soomaaliya in ay wareystaan ama warbixintooda ay tabiyaan al-shabaab maadaama gudaha warbaahinteeda ayna access u heli karin general four ee warbaahinta dibadday aadeen taa ma la socon karaa oo si loo tabiyo warbixinadoodan loo daawado waan kuu sheegay mar kale warbaahino waaweyn baa la soo xidhiiday shabaab oo ay dhahaan nooma imaan kartaan waxbana naga duubi maysaan al-shabaab ma aha niman u baahan barnaamij yaroo laga sameeyo ma aha taas waxaan u arkaa in xaqiiqda ay ka fog tahay al-shabaab iyaga warbaahin le waxooda meelahooday gashadaan iyaga isbuunbuuriya aniga wariye markaan ahay wariye madax banaan wixii marba aan u arkay inuu xiise leeyahay baan samayn wariyaasha soomaali haddii laga mamnuuca iyaga u taalla inay ka dacwoodaan oo ay dowladdaani channel 4 baan la shaqeeyaa soo gabagabaynaya jenaal sharciguna wuu ii ogol yahay inaan channel 4 u sameeyo barnaamij ku saabsan al-shabaab waaya waa soo gabagabaynaya deegaanadaasaa tagtay warbixinta waa la daawaday su-aalaha aad weydiisay oo ku saabsan in qaraxyo ay geystaan dad aan waxba geysan ay ku dhintaan marka laga tago su-aasha ugu dambeysa waxay tahay hal shay oo negative ah oo shabaab aa ku dhaleeceyn kartid halkaa waa ku liitaan deegaanada iyagu ay maamulaan oo aad nala wadaagi karto ma jirtaa oo warbixinta aad ku darin jaban ad waxaan dhihi lahaa qofkii raba inuu arko warbixinta ha daawado warbixintu waa warbixin dhammaystiran dhinacyo badan wax ka fiirinaysa saan sheegay inay al-shabaab dhib geystaan barnaamijkana saan ku celcelinaya mar walba anu uma samaynayo inaan dad qanciyo iyo dad raaligeliyo barnaamijka waxaan u samaynaya inaan runta sheego barnaamijkana focus buu leeyahay mar walba focuskaasoo ahaa al-shabaab marka barnaamij saas aan u sameeyay qofkii raba ha daawado barnaamijka hadduu ku qancin qofkii hadduuna ku qancin isagay u taalla laakiin ani muhiimadeedu waxay tahay inaan runta iyo xaqiiqda sheego qof walbana ku qanci mahay runta iyo xaqiiqda jamaal cusmaan oo ka tirsan general four dhowaanna booqday deegaanada al-shabaab ee maamulaan iyo warbixin uu ka sameeyey oo su-aalo fara badan marka la iska weydiinayo aad baan kugu mahadcelinayaa jamaal waqtigaaga iyo weliba sida saraaxada leh oo su-aalahaan ku hordhignay aad kaga jawaabtay mahadsan shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada point five kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha